goobtan oo loogu talagalay in laga dhiso garoon kubadeed library iyo hoolka shirarka oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan bulshada xaafadaasi ku nool ayaa waxa saaka halkaasii laga dumiyay dhismayaal si sharci darro ah looga dhisay geereeshyo iyo meherado yaryar oo kala duwan kuwaasi oo ay dadku ku ganacsanayeen muddo badan isla markaasina sida ay mas-uuliyiinta dawladda hoose sheegeen dhagaha ka furaystay digniino fara badan oo hore loogu wargeliyey in ay ka guuraan goobtan maayir ku-xigeenka caasimadda hargeysa cabdicasiis cagawine iyo agaasimaha waaxda bilicda khadar yuusuf cali oo iyagu horkacayay ololahan bannaynta ah ayaa hadalay halkaasi ay ka yidhaahdeen waxa ka mid ahaa sideedii u muuqataa waxaan maanta olola ballaaran oo bannaynaa ka fulinay degmada lixilaatanka juun goobtaasi oo aan ugu talagalay in laga sameeyo garoon library iyo community center waanad arkaysaan hawshu way socotaa waxaananu dadweynaha ugu bishaareynayaa inay waxqabadkii ay ka mid tahay ballanqaadyadeedii golaha heega deegaanka oo uu horkacayo duqa caasimadda mudane cabdiraxmaan maxamuud caydiid inaanu uu filayno oo ay ka mid tahay waxqabadkan goobtan ka wadnaa waxaan ka codsanaynaa dadweynaha fursada lagu faa'iidaysanayaa in cashuurtii oo sannadkii cusbaa bilaabmaayo inay cashuurtii soo bixiyaan si aanu annaguna wax ugu qabanno